munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabta la-aanta xadgudubyada loo geysto wariyayaasha ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta soomaaliyeed ee SOMA. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay ururo warbaahineed oo ay ka mid yihiin ururka warbaahinta soomaaliyeed ee SOMA, ururka saxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee NASOJ, SIMHA iyo kuwa kale. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga baarlamaanka u qaabilsan warfaafinta, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, madaxda ururada warbaahineed, agaasimiyayaal, khubaro saxaafadeed, wariyayaal iyo xubno kale. Qaar ka mid a wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka warbixiyey qaabka ay ula dhaqmaan wariyayaasha ka howlgala deegaanada ay maamulaan iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Anigu waxaan ka yimid Hirshabeelle, waxaa toos igu quseeyana waxaa waayo deegaankaas aan wasiir ka ah. Hirshabeelle waxaa noo joogo 227 wariye. Marka aan kuleeyahay Hirshabeelle, inta badan shabaabku waa laga xiray marka laga reebay deegaano yaroo kooban. Deegaanada hadda ay noo joogaan wariyayaasha khaaska ah Jowhar, Baladweyne, Buulaburde, Balcad, Warshiq, Cadalle, inta hadda wariyayaasha ay noo joogaan oo deegaanada xorta ee deegaanadaas ugu muhiimsan, waxaa noo joogaan waa 127 wariye waaye oo 11 ka mid yihiin wariyayaal u shaqeeya wasaaradda warfaafinta ama Fadlanka noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto. 9 ka midna waa gabdho wariyayaasha aan sheegay 127 ah. Intii hadda halka sana aan wasiirka ahay, waxaa naga geeriyooday intaan ogaa hal wariye 127 wariye. Wariyayaasha hadda rasmiga oo ku sugan Hirshabeelle aan ogahay waxaa waaye 126 wariye. Halka wariye wuxuu noo geeriyooday Allah u naxariistay qaraxii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, xarunta gobolka Hiiraan. Wariyayaasha Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ee 22 sano ahaa waxay qayb ka ahaayeen soo kabashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalkeena inay habeen iyo maalinba u dhabar adeegayeen. Sida horeba loo sheegay, waxaa ku dhimatay wariyaal ilaa 76 ah, sidoo kalena dee ummadda Soomaaliyeed lixdameeyukun waa uga dhimatay, laakiin marka tiro ahaan loo eego iyagu tiro yar bay noqonayaan, qayb bay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxtarkooda iyagoo makrofoonadooda wato, iyadoo soo bandhigaya dalkeena Soomaaliya guud ahaan xaaladiisa sida ay tahay, iyagoo soo bandhigaya wanaagga dalkooda inay u dhintaan, wax kaloo wanaagsan oo lagu dhiman lahaa ma lahayn. Qaar baa isbarooyinka lagu dilaa, qaar baa meel aan munaasib ahayn ku dhimanaya. Marka guud ahaan waxaan rabaa 67 hadda aad ogaateen inay ku dhinteen, dabcan iyagoo micnadooda saxaafadeed gudanaya, inuu Ilaahay naxariisto. In badan oo intaa ka badan oo aan dareemayno inay ku dhaawacmeen kuna curyaameen iyaga iyo ilmahooduna ay seegeen ay jiraanna Allaha bogsiiyo. Sida boorka inoo muuqda gadaashaydaba ku qoran, wariyayaashu waa sax, iyagana waajibaad baa saaran. Ummadda Soomaaliyeedna waajibaad baa ka saaran inay siiyaan wariyayaasha waxa ay mudan yihiin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NASOJ Maahir Jaamac Aadan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku xantaan saxufiyiinta Soomaaliyeed inaysan lahayn wax aqoona, middaasina aysan ahayn mid saxa. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo fariin ah, wariyayaashu inta badan waxay ku dhaliilaan. Waxaad arkaysaa qof intuu qabto blog uu leeyahay ama social media yar, hadduu qof ku soo qoro 2 xaraf, dadku waxay la boodayaan saxaafadani in la laayo waaba mudan tahayba, tani aqoonba ma laha, tani sidaa waxaad muddaan saxaafaddii iyo inay sawir qaldan oo iroob ay ka qaadayaan. Marka saxaafadda iyo social media waxaan jeclahay in la kala garto oo dadku ay kala saartaan. Haddii saxaafadda lagu dhaliilayo inay aqoon yar tahayna, saxaafaddu keliya maaha, kasoo bilow darawallada, kusoo xiji dhaqaatiirta, soo wad ilaa fanaaniinta, xirfad walba oo Soomaaliyeed aqoonta dhammaanta haysataa. Saxaafaddu waa tan ugu wanaagsan ee waxtarkeedii waxyeeladeeda waxtarkeeda u badan yahay marka la balansi garayo, la isbarbardhigo maanta dalka marxaladda uu ku jiro. Inta badan wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha dalka ayaa la kulma dhibaatooyin aad u tiro badan, kuwaasoo mararka qaar ay ku waayaan naftooda. Maxamed Macalin Mustaf, Kaalisan TV, Muqdisho.